reerkeenna way ogyihiin. Asaa la ii deeriya ninkan, asaa ciideen uga soo dhuntay. Asaa la ii deeriya maadaama lo idiy asna jid cilla igaga dhaqaaqay. Waa hooyo Najmo Yuusuf Xasan iyadoo wadata laba caruur ah oo mid uu dhalan yahay maalmo ayay nagu soo booqatay xarunta Mustaqbal Media ee Muqdisho. Waxay ku nooleed xero barakac oo ku taala degmada Daynile, balse hadda waxay ka soo baxday cisbitaalka Banaadir oo ay ku umushay wiilka dhabta u saaran. Xaaladda caafimaad ee canuga umusha ah ma wanaagsana, waxaase intaas u dheer in hooyadan aysan haysan garab. Waxaana ay noo sheegtay in reerkeeda ay ku nool yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Soomaaliland. Hooyadan ayaa sheegtay in aabihii dhalay wiilkan umusha ah ay kala tageen, sidaas awgeedna uu diiday inuu biil siiyo, taasina ay ku qasabtay in bulshada Soomaaliyeed ay xaaladdeeda la wadaagto si loo caawiyo. Cabashadeeda waxaa waaye waxaan wataa hooyo umul ahaa 16 beri aa dhalanahay, maasha allah isbitaal Banaadir ku jiray, cunugaa iga xanuunsanaa maasha allah, oxygen alay u xiray, maanta kasoo baxay. Wallaahi waxaan nolol ah ma haystay, cunugaa ciyaalkan aabboodu aad ugu deeriyay, mid agoona wataa, mid kale umul ah waa la arkaa umaleeyaa. Marka wax hooy ah ma haystay, waxaan wax maanta umul ku ahay ma haystay. Ummada Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay wax ii qabtaan. Saasaa u soo booqday idaacadda Mustaqbal. Daryeelka hooyadan iyo ilmaha yar waxa uu saaran yahay aabihii dhalay wiilkan, laakiin haddii ay wacdo hooyo Najmo muxuu ku yiri? Haddaa wax cunugay ii keeno jawaab iga dhiganaa, waa u baahanay cunugay ii keeno. Waa dareemi kartaa cunuga umul ah maa geyn karaa hooya ahay, ma geyn kara beerkan ima siisan. Hadda cunuga iga reebtay anaa intaa laba sano jo labadaas anaa usoo tiirta cabeele anaa soo karsaday, maanta wuu iga aqalbiday Soomaa gurigoogaan joogo gurigooga soo igma dhex reeban. Alxamdulilah waay asaa kaasi haystaa, anakana haystaa. Cunugay wuu xanuunsan yahay, ma dhiibi kari hooyaa ahay beerka kii kaanta beerka ay xanuunoy, waad ka samri la ahay. Marka cunugay anaa haysanaa, cunuga aad u yaryahay, naasuu rabaa baxnaanuu rabaa, asi aabu fiican maa warka ma haynaayo, wuu dayaca Soomaa. Maanta waa cunugiya saqiir, waa naasu u baahanya, wax kasta u baahanya, nafsi kama geli kari ani. Marka cunugay anaa la rafaada, anaa korsanaa, adweynahan waa waxaa weydiisanana wax itaraa. Ummada Soomaalida waxaa rabaa inaan la wadaago, qof kasta wuxuu karika lambarkeygaan sheegaa, waxaa weeye furaha 3996 qof kastoo karaankiisa ah in wax ugu soo turulaashooda Soomaaliyeed ahay oo dhiban hooyo Soomaaliyeed oo rafaasana ahay oo wiil xanuunsana ahay. Weliba isbitaal Banaadir kasoo baxday. Hooyo Najmo Yuusuf Xasan waa hooyo u baahan caawinaad iyo cadaalad. Abbas Xuseen, Mustaqbal TV, Muqdisho.